Ma taqaanaa shanta buug ee loogu iibinta badan yahay adduunka? Waa Baybalka. Kitaabka Baybalka waxaa loo arkaa inuu yahay buugga ugu iibsiga badan adduunka, waxaana lagu turjumay luqado badan, ayadoo qarniyo badan lagu faafiyay caalamka. Way adag tahay in la go'aamiyo tirada saxda ah ee iibka, sababtoo ah qaybinta baahsan iyo helitaanka qaababka kala duwan. Waxaa lagu qiyaasaa in la iibiyay in ka badan 5 bilyan oo nuqul adduunka oo dhan. Taasina waxay sii ahaanaysaa mid saameyn ku yeelata dhaqan ahaan iyo diin ahaan bulshada caalamka. 2. Quraanka. Kitaabka Quraanka ayaa sidoo kale ah midka labaad ee loogu iibsiga badan yahay caalamka, waana qolkii Eebe ee diinta Islaamka. Quraanka Kariimka waxa uu ku qoran yahay Carabi qadiimi ah, waxa uu u qaybsan yahay cutubyo la yiraahdo suurado, kuwaas oo loo sii kala qaybiyay aayado. Way adag tahay in la go'aamiyo tirada saxda ah ee iibka, sababtoo ah qaybinta iyo helitaanka baahsan noocyada kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, waa mid ka mid ah buugaagta loogu akhriska badan yahay uguna saameynta badan caalamka, iyadoo lagu qiyaasay bilaayiin nuqul oo lagu faafiyay adduunka. 3. The Little Red Book. Buugga cas ee yari waxa uu tixraacayaa buug ciwaankiisu yahay Oraahyada. Gudoomiye Mao Zedong waa ururinta oraahyo, khudbado iyo qoraallo la soo xulay oo uu qoray Mao Zedong oo ahaa gudoomiyihii xisbiga Shuucida ee Shiinaha 1949 ilaa iyo dhimashadiisii 1976. Buuggani waxaa la daabacay xilli kacaankii dhaqanka Shiinaha ay aad u adkeyd siyaasadda iyo kacdoon bulsho. Buugga cas ee yari waxa uu ahaa mid ku baahsan Shiinaha, waxaana loo turjumay luqado badan. Inkastoo tirada saxda ah iibku ay adag tahay in la go'aamiyo, sababtoo ah qaybinta iyo helitaanka buugga oo baahsan awgeed, waxaa lagu qiyaasaa in la iibiyay bilaayiin nuqul adduunka oo dhan. Inkastoo caanimada buugga cas yari uu hoos u dhigay ilaa iyo dhammaadkii kacaankii dhaqanka, haddana waxa uu ahaanayaa farshaxan muhiim ah oo ka mid ah waqtiga qalafsan ee taariikhda Shiinaha. 4. Don Quixote waa sheeko abuur oo qoray qoraaga Isbaanishka ah Miguel de Cervantes. Waxaa markii ugu horeysay la daabacay 2 qaybood. Qaybtii koowaad waxaa la daabacay 1605, qaybtii labaadna 1615. Marka loo eego, waa mid ka mid ah shuquladii qiyaaliga ah ee abid la qoray. Don Quixote waa hal abuure maadeys iyo majaajilo ah oo saameyn weyn ku leh suugaanta, waxaana lagu turjumay luqado badan, iyadoo ay soo jiidatay akhristayaasha adduunka oo dhan. Waxaa loo tixgeliyaa inay tahay shaqo aas-aas u ah suugaanta reer galbeedka, waxayna dhiirigelinaysaa la qabsiga aan la tirin karin oo ay ku jiraan riwaayadaha, filimada iyo suugaanta, iyada oo la daabacay milaayiin nuqul oo ku qoran luqado kala duwan. 5. Scouting for Boys: Introduction in Good Citizenship waa buug uu qoray qoraaga Robert Baden-Powell, waa aasaasihii dhaqdhaqaaqii Scouting. Waxaa markii ugu horeysay la daabacay 1908, waxayna u adeegtay sidii buug gacmeed aasaasi ah ee dhaqdhaqaaqa Boy Scout. Buuggani waxaa markii ugu horeysay loogu talagalay inuu noqdo buug lagu tababaro hogaamiyeyaasha dhalinyarada ah ee ciidanka Britishka, laakiin wuxuu si degdeg ah caan ugu noqday wiilal dhalinyaro ah oo ka baxsan xaaladda ciidannimo. Baden-Powell waxa uu markiisii ugu horeeyay habeeyey oo uu diiradda u saaray mabaadi'da dhaqamada Scouting, xoojinta dabeecadaha, xirfadaha dibadda, adeeg bulshada. Buuggan ayaa sidoo kale lagu daabacay luqado kala duwan, waxaana laga iibiyay ku dhawaad 150 milyan.